بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. ما أنتوا أي تاريخ تهاي لبذا بيش أفراد لبذا كوني يا ستحية لباتن وحن شوقنا تلس جودة عيدا كغرك تمرد السومالي لان هل كان رمتي إن كهاد لو ما أنت شير شرايد أما أن شير شرايد قبل كمان أنت لجرين وحن نسي براي فضاء ولا كلا ناي تي في كغرك تمرد السومالي لان ونقصوا بغضي تلس جود مركة كواد وحن دوني يعني هل كان كشيقو guushii ballaarnayd ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland shalay ta gaaray oo ah sidoo uga hadlay taliyaha aaga bari sirreeyo guuto Cali Barre Xuseen oo sida saxda ah ee shalay ta wuxuu dhaceen sidaa uga hadlay bay ahayd waxaan hambalyeynayaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta oo uu joogo madaxdiisa jananadiisa gaar ahaan taliyaha guud ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sirreeygaas Nuux Ismaaciil Taani oo ah istaraatiijiyada ilaahay mar walba nagu guuleynaya ciidanka qaranka guusha ku helaya istaraatiijiyada guud ee uu noo jeexay ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku dagaal galo intaa kadib guud ahaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta oo uu joogo waa derbi adag oo u dhisan difaaca qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland waanu ku filan yahay sidaan horeba u sheegnay ilaahayna guusha uu siiya mar walba ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu mar walba guushana siiyo waxaan ku soo gabagabeynayaa قول عيدا كنقرأ كميل كستو تشوقو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.